السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوء دواء صاحبيال ميل بودن دافت جوجتان فلن هدايا تا صاحب نوغو عسب سبسكراب كاق نوغو دي رقلي هدايا تا صاحب هرنو رجوغ لاك تا دشار تا بسوك يندر آدان وما هسنتين كل ماذا صاحب تني ماذا ازيارة تحل عيارات كحالي مانجيستر سيتي ودي شي أرسنال وحلقة قبل لا اي هاي قوشي دي سدي حاد قارتي جلسي ولا قراعي وحان كل نيك فرنك تجون وجماهير مانجيستر قلبي مرلبات كجبيو او تاقنيا مرابو مانجيستر ilaahay oo intoon kaas u socda waa bayaabay waxa ku yiri ninki Alexander Sinchenko oo tijaabada caafimaadka u maray xalay Arsenal intaas oo dhan halkaan idin kugu soo gudbin doonaa nimankii Bayern Munich ahaa afwo nimankii Bayern ahaa lix gool ay diibeen ayakana waa ay dheeleen Lewandowski ma ha joogo ama ha bixin taagin anaga waa wax dareenayna fadlan video gnoo sii share garee like no saar asxaabtada labadaag gambaleel ka furo subscribe na dhex haday aadan la dhihin soo dhawaada in lay aan ku hormarno Manchester City Pep Guardiola iyo wiilashiisa si xarako leh u dheeleen Pep shaxwaali uu ku soo galay saxiixid cusub waa ay dheeleen Alvarez gol hay Ortega iyo Kelvin Phillips een halka ninkii Kevin De Bruyne ahaa laba jeer shabaq uu soo taabtay wacdareeyay amba wuxuu taagan yahay aniga 9 keenso ama 6 keenso ama 7 keenso aniga wuxuu taagan yahay gol magaf caadi ah okay ninkii Erling Haaland ahaa saaxiibyaal gursiga geedka loogu dhameey xalay Pep wuxuu taagan adeeg hub hub ah tahay halkaas iimar een asagii aba bartiisay Instagramka wuxuu ku soo qoray muslim miya ninka waaba ka shakiye saaxiibyaal nagasti wuxuu taagan yahay kulanka Bayern Munich aan ku soo bilaaban doonaa insha Allah nu soo raaciye hadaa muslim taa soo dhawow aan ku leena halano hadaadan ahayn Ilaahay ku soo hadeeyo marka Pep Guardiola wiilashiis xalway wacdareeyeen ada xalayna ma ahan saakee dhamaad ku yidhaahdo saacay Barcelona soo xumka tukaneen ee dhamaatay ciyaarta marka laba gool iyo gool ay ku bilaawdeen istiyaaranta xil ciyaareedka kulankooda ugu horeeyay Manchester City win ayay qaadatay waa ay baashaaleen waa la isku leeyay Kelvin Phillips wax kale waa soo arkay yarka ay dhahayaan een Alvarez Mr. Alvarez asagna absolutely way si kulmadooda ugu horeeyay dheelayaan waan arki doonaa markay isla qabsadaan waxa ku yiri Real Madrid dad badan oo waxa u jeeda Facebook xal soo jeedo ciyaarta min dheey daawana maxaa idin daare horeelta weeyo furma August musku suqtiin oo musu isugu la adheen marka waxaan leeyahay hambalyo meel boodina dafidka joogtaan Pep Guardiola na caaqidadiis ma baahan ba kulanka ugu horeeyay ama isdiyaarinta xil ciyaareedka doomuqlo waba u badiya waba u burra wuxuu taagan yahay isdiyaarinta ciyaaraha laga badiyo waba ceeb iyo kadaray uu taagan yahay marka Haaland way suug la yihiin taageerayaasha soo maasid ku jir garoonka laakiin waxaad arkaysaan aniga ninkii cimaamadiisa aan soo heesan waan waxa waa yarkii ilaahay Kelvin Phillips saas u baastama video goos gooska ciyaarta marka soo kacsaanka aan daawaday marka Real Madrid se dareemay xagee maroosiin kulankii ugu horeeyay si kaba badsan ciyaar leh soo galeysa 8 saacay bar marka fiirsan maxaa aan inta lig soo habaarooyaa maxaa dhul abaarad maligisu habaaro ay hakayaabin ma fiirsan aniga gorgoska ciyaarta asaa ka daawaday marka waynu arki doonaa xataa ilmo da'yar oo waxaan ku yiri oo kuwa qad dhaxay kuwa daaficaya oo dhagaxyaan soo arkay oo wax kale ah Kevin De Bruyne waa ogtihiin Manchester City waa hogamiyaha kaliya ay Manchester City ay qabto wuxuuna taagan yahay aniga ama naykeeso ama zamankeeso gool waan dhalinaa Pep Guardiola muhiim u yahay ninka ah Kevin De Bruyne laba gool xal ku toortay shabaqiisa akoonka uu furtay boorka iska dhaafay Man City waxaan leeyahay keep go video ngaasi share garee dhamaantii like na saara hadaa halkaas ugu soo gudubno kooxii kale waxa la dheelay waxa kamid ah Arsenal maxaa laga qaban karaa Arsenal maxaa laga qaban karaa kulankeedii saddexaad ee dheeshay ilma ka weynayna qorbta Arsenal saddex gool iyo gool ay ku badisay kulankeedii macaan Michael Arteta kulankiisii saddexaad ee isdiyaarinta xil ciyaareedka waayo kulankan oo badinaayo een club ay kan waxay joogan America joogan madaxa furan Alexander Sinchenkana tijaabada caafimaadka xal u maray oo videoyaal oo la soo dhigdhigay oo goos goos iyo sawirro laga soo qaaday adiga ba dareemi kartaan ama waa aragtay dhamaantii sida halkan ugu jirtaan ba alcamu ninkaas tijaabada caafimaadka u maraa lambarku xirna hore loo sii sheecay lambarka 18 afarta laga saaray leeyahay Arsenal way badisay saddex gool ay ku badisay Chelsea ay soo qabta Chelsea ayada xal waa la qabtay marqa laga cabay waxa liir laba kulan aan badiseen kulanka kuma darsanaysan
والعبي والقرع أي بلو جلسي استرلين يحديك بدن وسيسن كإلو سوريكتي أيغن وديلاين جلسي والقرع أي أرسنال ويبادسي مجيسر ستن وليغت استيارن تحل عيارتك لغما ببادنين بب أو أي سوا بادسي حتى هالك سكاكسو قدمنو نمكي باير ها كلما دي حل ديلان كجرنا ساحي بيالي باير أيغن كوحي إنتي قبتيني لحقول وديمان كواس حاسسنا نيو صاحب تنيو ميقانان أو والانيو ميقانان أو بوجي ميقانان أو كمحيرنا يعني لحي أفكك قلشين كوحدي waxaan ku dhigan nabriyo waxaan ku ma laro waxaan ku idii ilmihii da yartaa dhihin leen abka sedio mane laakiin iskuma aan arkin goos gooska ciyaarta hadaan soo daaday mane kuma arkin min dhe kulmada kale uu dheeli doona mise asana sida beeb wuxuu taagayaan kulanka basati halana duu asdhigta anoo waxaan dhiganaa ninkii ahaa een waxaan dhiganaa sedio mane waa arkeena fardo la soo hayle isuma faasho kulankan kulanka xigana bayer iyo manchester city isku bixi doonaan hadda halkaas kaga soo gudubno saaxiibayaal bayer guushii ay gaartay ninkii ahaa bruno fernandes wuxuu ka dhawaajiyay amba carab oo ku dhuftay in cristiano ronaldo uu sii joogeynin old trafford oo lugta kasii furi doono qashweyn uu ka bixiyay wareysi uu bixinayo wuxuu yiri meesha ilama ronaldo inuu joogaa camal marka odaygaas waa uu ku daayo oo ilama ahaana xitaa ronaldo intastoo barka maqan inuu imaanayo ilama saaxiibayaal aan ka sii dhaqaaqnay saaxiibayaal ninkii ahaa juliskun la daaficiyay isku esteen chelsea iyo barcelona 199 haddana waxaa leeyahay suuqa wara duwe waa soo dhigay haddana cabaara joogay soo nuuc kala arkay way joogay soo nuuc kala arkay way joogay soo nuuc kala arkay hadda waxaa leeyahay ninkii kunda ahaa waa isku soo gabagabooween oo halkan wuxuu waxa laga yaabaa chelsea inuu soo maro xalay dalabay ka gudbisaba oo 25 milyan barcelona hore Sevilla waxay ula gaartay heshiis Chelsea-na lacagtii miiska saartay waxay taagan tahay diyaar ay naga taal lacagta qaata xidiga farta naga la soo saar asagana meesha ku dambeey waa arki doonaa macallin Erik ten Hagna wuxuu ka dhawaajiyay ama wareys uu bixiyay wuxuu ku taagan yahay kooxa England ka dhisan ciyaartoydooda markay suuq joogan waa qaali ama lama goyn karo beecooda laakiin sa wuxuu yiri ana ahanteeda ma bakeel diiqay noqdan camal aflagaad camalan warka maxaa soo u yeelay xadigaash England macallin Ten Hag alamoon ee Frank de Jong wuxuu ugu dhabdhabayaa wasaasa ila ta aniga aniga Manchester United Ten Hag markuu wuxuu taagayaa dhalinyaro ana xadigada Ingiriiska kuma baqnaacsateeyadooda ahantooda oo wuxuu yiri suuq qiima ay ka joogan waa absolutely waa top level marka kaysna nooc kale ku noqonaayaan xadigaa England ha uga finaan kuleeleen macallin een meesha dhan waxaar taamaa inaa ka dhigtid ciddaad inaa ka dhigtid taamaa Hollandees ay ka dhigtid Ingiriiska waxa isbaka yeelaya hadda halkaas kaga soo gudubno ninkii Frank de Jong ahaa wuxuu taagan yahay saaxiibya aniga ma rabi Manchester malayga gadaayo laba mid iga gada Barcelona hadda Idrisin koox champion ka dheereys iga gada ama Bayer iga gada ama waxa iga gadiin ama Bayer iga gadeysin ama Chelsea iga gadeysin wax ka dhaxeeya malaha koox kale oo aniga yeela oo ii cuntunto ma jirto leeyahay Frank de Jong Franka de Jong ma saxsan ma Manchester saxsan ma Barca saxsan adiga kale idin karaba in aad go'aan ka soo gaartaan oo komitiga aad noogula wadaagtaan waxa soo dhan waxa kaaga daran nimanka Liverpool aha Manchester United qof uu wahaayaan daafici garab weerarkii ay ka doonteen Ajax Amsterdam waxa la soo gashay tartan waxa soo gashay waxa la soo gashay Liverpool oo Ten Hag qorshihiisa waxa burburinaysa Liverpool darmin noonas ee Manchester dooteen Liverpool ka daba doonta cadaadis waa la bushgareeyay waxa lagu soo gabagabeeyay in oo 97 milyan 80 milyan ay ku qaataan oo 20 kalna dib ay ka dhigan Manchester way u hartay haddartan ay ka sii xidhi ka doonteen Manchester United Liverpool qorshaha soo gashay aragane meesha ku dambeeyaan saaxiibayaal qeyr badan ay rajaynayaan Arsenal seasonka wax xidhin ka qaba kar malahan Chelsea adiga waalidin garaacay kulamada xiga rajaynayaan inaa badisiin Real Madrid Erling Haaland kursiga keedkooda kugu soo bilaabo kulankan kulanka ku xigo inuu wacdareeyo kulanka Bayer ee leeyahayna rajaynayna qeyr badan video like saar si share gare asxaabtiin labadaaga waa anigu ah walaashiina Marwahani see you again another time isku soo laabasho hadhow bye bye